madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa maanta daah furay qaybinta buugaagta manhajka waxbarashada qaranka oo ay soo diyaarisay wasaaradda waxbarashada xukuumadda soomaaliya madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo hadalkooban ka jeediyey madasha munaasabadda daahfurka ayaa waxa uu sheegay in muhiimadda koowaad iyo labaad ay dowladdu ay tahay waxbarashada isagoo intaasi ku daray in waxbarashadu ay tahay furaha nolosha daahfurka aan ku daahfureyno buugaagta halkan taalla saambalkeeda oo gaarayso dabacadoodu gaarayo ilaa 1,400,000 iyo 102,000 oo ah maxaan ku raahdaa diyaarinta macalimiinta ee casharadooda runtii waxay noo tahay farxad weyn iyo runtii waxay noo tahay wax aad iyo aad ilaahay loogu mahadceliyo maxaa yeelay annagu dowladdan muhiimaddeeda koowaad iyo labaadba waxa weeye waxbarashada waxbarashadu waxa weeye furaha nolosha bini aadamku waxay ku kala hormaraan haddaad doonayso waddan inaad ogaato horumarkiisa iyo inta uu hore u qaado waxay ku xiran tahay waxbarashada iyo quality-ga tayada uu siiyo iyo ahmiyadda uu siiyo waxbarashada iyo inta caruur uu soo saaro iyay ku xiran tahay xaqiiqatanna runtii sidaa aad sheegtay 3 sano hadda ugu dambaysay waxaan la wareegnay 24 iskuul waxaan waxbarnaa 65,000 oo arday ah insha allahna waa kordhinaynaa maxaa yeelay waxaan ognahay ardadeenna intooda badan inaysan iskuul aadin aysan tabartooda lahayn marka waxay noo tahay runtii muhiimad weyn iyo noo tahay ama juhdi weyn inaan gelinno in aan ka dhigno wax la awoodi karo ama cunug walba oo aanan awood u lahayn iskuullada inay aadaan private-ka ah inaan u diyaarino waxbarasho mustaqbal leh inaan u diyaarino runtii halkan waxaa iga muuqda in waqti iyo juhdi weyn la geliyey aad iyo aadna waxaan uga mahadcelinayaa Badar kaalinta uu ka qaatay daabacaadda oo aynan ka doonan dibadda macnaheedu waxay tahay inaan isku filnaansheheenno maalinta ka dambaysaba inuu gaarayo horumar tallaabana aan hor u qaadeenno mudane wasiir adiga iyo wasaaraddaada inta aad timid waxaan uga mahadcelinayaa runtii kaalinta aad ka gasheen ama kaalinta aad ka qaadateen sidii aad waxbarashada caruurteenna aad kor ugu qaadi lahaydeen marka waxa keliya aan ku hormari karno ama aan dalkeenna hor ugu dhaqaajin karno waxay tahay annagoo taya waxbarasha caruurteenna siinna haddana runtii waa u soo jeedaan shaqo badanna waa qabateen waxaan rajaynaynaa insha allah sida ugu dhaqsiyaha badanna in aan ku darno iskuullo kale kordhinno tirada ardada kordhinno tayadooduna aan kor u qaadno taasaa noo ballan ah taas markaan gaarno xaqiiqatan waxaan gaarinaa dal la tartami kara dalal kale caalamka la tartami kara oo si degdeg ah aan maxaan ku raahdo ula jaanqaadi karno annagoo og dadkeennu inay yihiin dad taalantid ah ilaahay siiyey hibo siiyey dhinac walbaba marka haddii aan siino fursaddan ama tools-ka aan siino ardadeenna inay noqon karaan arday ama dad dalkooda waxtara horumarkiisa iyo dhismihiisana ka shaqeeya insha allah waa ku garab taagannahay hadday tahay dhaqaale hadday tahay dhiirigelin ku garab taagannahay maxaa yeele waxaan garab taagannahay inaan ardadeenna tayeenno waxaan garab taagannahay ardadeenna inaan siino mustaqbal wanaagsan inaan siino ardadeenna oy noloshoodana ku dhistaan dalkoodana wax ugu qabtaan caalamkana kula tartamaan marka hambalyaan idin leeyahay insha allah waa intaasan uga sii dhowaano aan hor uga sii qaadno deeq macalijiin uu jeekay sab tv muqdisho daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogta daawade fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1,000,000 ee ku xidhan bartayada facebook si aad uga mid noqoto like gare sidoo kale subscribe gare bartayada youtube-ka ee sab tv si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idii soo gudbino meel kasto aad adduunka daafihiisa ka joogto la soo deg abka sab tv sidoo kalena booqo websaytka sab tv.com fadlan nagu xidhno adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo idahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilaadda dahabshee haddaba macmil adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida